casharkan waxaan ku baranaynaa sida amazon free account loo abuurto haddii aan aniga adigu aan isla tagno googleka oo AWS ah halkaas ku qorno waxaa noo soo baxaya waa screenkan aad u jeedid marka waxaan kili ku siinaynaa AWS free tier click markaan ku siiyo waxaa ii soo baxaya marka bejkan marka wuxuu ileeyahay haddii aad rabtid inaad amazon free ku isticmaasho waa inaad account samaysataa hoos baan u soconayaa marka waxyaala badan oo marka waxaa jira lagu ogol yahay brodaktiyadan iyo waxaan oo dhanna waxay free ku yihiin baa waxay tahay waa 2-10 bilood laakiin wax kasta free ma aha 100% marka haddaad fiiriso waxaa lagu ogol yahay oo ilaasta computing-ka waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo 750 saacadood bishii amazon storage-ka waxaa lagu ogol yahay 5 GB inaad isticmaasho ayadana sidoo kale relational database sidoo kale inaad 750 saacadood isticmaasho haddaad hoos socoto marka mid kasta ogaan kartaa oo waxyaalaha free-ga lagu ogol yahay haddaad rabtid exactly inaad ogaatid haddaad hadirtaan 12 months free hadda kili ku siiso waxaa kuu soo baxaya waxa 12 maantiga free-ga ah oo halkaas ayay uga soo qormayaan marka waa fiiri kartaa hoo adiga take your time with it oo si fiican u ogaaw wax kastoo lagu ogolyahay balse waxaan samaynaynaa inaan create account inaan halkan kili ku siino dan kadib waxaa noo soo baxaya waa sign up page-ka marka page-ka sign up-ka exactly adiga waxaan aniga ii soo baxaya adiga inay kuu soo baxayaan u badan tahay meeshaan baa waxaa ku qoray marka emailka aniga halkan baa waxaan ku qoraya marka emailka aan rabo inaan hadirtaan la iigu soo diro oo accountiga aan sign up aan ku sameeyo information ka u baahan oo dhan password ayaan xaggaas ku qorayaa marka adiga passwordka adiga waa inuu kuu gooni yahay passwordkaaga so passwordkiga markaan halkaas ku qoro then kadib I will confirm the password then the name on the account so waxaan sameynayaa marka inaan magacayga aan ku qoro name on the account then kadib waxaan sameynayaa inaan iraahdo continue marka saa u jeedid waa exactly page-kan joognana waa page-ka oo 12 months ka free-ga aad ku isticmaali kartid continue ayaan leeyahay marka continue markaan iraahdo ayaa waxaa la iweydiinayaa ma waxaa rabtaa professional mase personal waxaan leeyahay marka maadaama inaan ku barano aan rabno personal aan leeyahay laakiin kamaniyadu professional ayay yiraahdaan marka phone number-kaygaa meeshaas ku qoraa waddankan joogo iyo waxaan ku qoraya hadda waddankan joogaan dooranaya oo hadirtaan maraykanka waa ka bedelaa waxaan ka dhigayaa san adreska aan rabo aan u gashto ingiriiska meeshaan baa waxaan gelinayaa marka numberkayga ana numberkayga marka korka kama xasuusto dadku badanaa nambaradooda korka ka yaqaana laakiin anigu isma soo waco marka kor kama xasuusa kore so waxaan samaynayaa inaan mobilekayga ka fiiriyo oo meeshaas aan ku qoro numberkayga marka numberkan waxaa lagugu soo dirayaa code ayaa lagugu soo dirayaa oo lagaaga baahan yahay inaad geliso adiga meesha marka anoo hadlaya haddana inaan wax qoro inaan qaldo ayaan ka cabsanaya marka that's why aan ayar ugu qoraya okay marka adreska halkan ayaan gelinayaa iyo street name-ka okay dan kadib waxaan samaynayaa inaan halkan aan ku siiyo click tick inaan siiyo sign agreement-iga aan u saxiixo so waxaan leeyahay create account and continue dan kadib waxaa la iweydiinayaa payment information-ka payment information-kan maahan lacag in lagaa qaadanayo waa in case haddaad isticmaasho waxaan lagugu talagelin haddaad isticmaasho so waxaan samaynaynaabaa waxay tahay inaan halkan credit card number-ka inaan gelino xaggan dan kadib aan halkan information-kan aan ku qorno dan billing-kana waa the same aan u isticmaalayaa saa u jeedid marka information halkan waxa layihahda submit payment information ha so $1 camal we will charge you $1 then just to verification ahaan say ugu isticmaalaanay rabaan laakiin lacag kaama qaadanayaan meeshaas baa marka waxaan gelinayaa kaarka numberka dheeroo kaarkaan gelinayaa marka meeshaas dan kadib halkaanan magacayga ku qorayaa dan kadibaan waxaan leeyahay add and verify so markaan dhaho intaas ayaan aniga adiga aan bejka kale isku arkaynaa kaar detailska markaa geliso oo nagasi tiraada waxaa kuu soo baxaya waa screenkan so wuxuu kaaga baahan yahay phone number inaad geliso so verification kaaga sameeyo marka phone number-kaygii haddana ku celinayaa oo hadirtaan 44 kuma daraya waxaan ka bilaabayaa waa 7 dan adiga kugu xiran tahay marka waddankaa joogto oo 7 ha ka bilaabin haddaad joogto ingiriiska oo ka bilaabi kartaa 7 laakiin anyway meeshaas waxaa gelisaa mobilekaaga gelina si lagugu soo diro codeka waxaan samaynayaa marka aniga inaan ku dhaqsado oo aamusaya anoo hadlaya ma aan qori kara wax dan kadib security codekaad meeshaas gelina so aniga wuxuu ii yahay 4B8WAB adigana waa kaaga duwanaan doonaa dan kadib waxaan leeyahay send sms waan sugayaa marka aniga code kale ii soo diro codeka mobilekayga kusoo dhaco ayaan gelinayaa meeshaas codeku marka aniga mobilekayga uu kusoo dhacay already meeshaana waxaan gelinayaa marka codekaas waa 9366 kadib waxaan leeyahay verify so saa u jeedid identification waa verification baa lagu sameeyey continue ayaan leeyahay dan waxaan selecti gareysanayaa waxay tahay waa free blanka oo hadirtaan waxba aniga lacag inaan bixiyo ma rabo maadaama aan wax ku baranayno free blankan selecti gareynayaa marka toos baa waxaa la ii geynayaa waa dashboardka laakiin hadirtaan saa u jeedid waxay rabaan inaan sameeyo personalization marka waxaan samayn karaa meeshaan oo kale
inaa idhaahdo entrepreneur ama IT administrator ama IT manager, markasta screenkan way bedelaan. Last time sign up sameynaysan ma ahayn, marka inkastoo waqti hore ah last time waa 5 sano ka hor ahayd, marka accountiga waxaa jira account aan u isticmaalo business wise ahaan oonan ahayn, haddertan account aan halkan aan hadda aan wax dadka ku bari kara ma sababtoo production ay ku jirtaa. So waxaan sameynayaa waa learning and certification ayaan leeyahay, dan kadib submit ayaan leeyahay, dan thank you leeyahay wuxuu igeynayaa, marka waa dashboard ka ayuu igeynayaa. So hadda iyo wixii laga bilaabo waxaan sameyn doonaa inaan haddertan aan haddertan launch WordPress website, it's not a marhabna tutorial. So waxaan sameyn karnaa waxay tahay inaan console ka aan toos u aadno dashboard ka aan toos u tagno. So hadda wuxuu nageyn doonaa sababtoo log in aan nahay already, wuxuu nageynayaaba waxay tahay waa dashboard ka. Marka meeshan haddaan ku qoro marka detailskayga oo waa hurbad, mararka qaarkood waxay bedelaan, markasta waxay bedelaan waa interface-ka, waxay ku wadaan waxyaalo badan oo waxay ku wadaan update. Mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaya waxyaalo oo aniga aan ii soo bixinin haddertan. So adiga waxaa isku daydaa inaa markasta isku dayda inaa console-ka aad tagto oo dashboard-ka aad tagto, sidaa u aragto screen-kan hadda ii soo baxaysa oo aad u jeedid exactly marka screen-kana anigu rabay oo ah AWS Management Console. Waan baran doonaa console-kan iyo sida loo isticmaalayo exactly step by step aan u baran doonaa, laakiin hadda waxaan rabo clear ani adigu saan iskula shaqeyno, iskula socono inaad aragtid sida loo sign up gareeyo accountiga. Markaad accountiga sign up gareyso, dan kadib aniga adiga step by step aan iskula socon doonaa oo sida loo manage gareeyo arki doontaa meeshan. Marka saa u jeedid compute service-kii, robotics-kii, saa u jeedid blockchain, everything aa halkan aad uga jeedid adigana waa inaad aragtaa oo screen-kaaga waa inaad ka arki kartaa haddirtaan. So waxaan filayaa marka inaad haddirtaan step by step aad iila socoteen oo aniga adiguna hadda laga bilaabo cashirka, hadda module kasta waxaa dhici karta inuu hal theory ama laba theory leeyahay, laakiin 10 video lab clear ah inay ku jirto. Marka waa inaad samaysaa, waa qasab. Cashirkan haddaadan samaynin, accountiga haddaadan samaysanin, koorsadan oo dhan ma samayn kartid. Marka fadlan, haddaad marka koowaad daawanaysa cashirkan haddii tahay inta istaajiso gadaal u laabatid, intaan soo sameeyo soo samee, dan kadib aniga adigu isla socon doona cashirka noo soo socda. Waxaa kaloo u baahan tahay haddii in case lagu soo diray wax email oo Amazon ay email kuu soo direenna, fadlan jeegare emailkaaga, oo waxay u badan tahay laba email inay kuu soo direen, labadaas email oo kale inay kuu soo direen. Haddii aan marka hal mar aan ku laabano management console-ka, waxa arkay haddirtaan hadda service click ku siiso, horena aan u soo aragnay inaad isticmaali kartid all the services of Amazon. Haddaa click ku siiso marka, waxay u badan tahay inuu screen-kan aniga ii soo baxayo kale inuu kuu soo baxo, oo lagu leeyahay sign up-kaaga waa almost complete, sababtoo ah waxaa loo baahan inay couple of hours ay qaadan kartaa, dhici kartaa up to 24 hours. Waxaana dhici karta in all this information in step by step loo maro, sababtoo ah waxay diidan yihiin Amazon wax faroon in lagu sameeyo. Marka iska dul qaado oo koorsadan hadda haddirtan aad qaadanaysid oo cashirkan aad baranaysay, cashirka ku xiga continue ma samayn kartid, sababtoo ah waa inaa already markaad halkan service aad tagto oo click aad ku siiso any services oo halkaana, waa inuu servicekaas kuu soo bixi karo ood hore aad u sii soco kartid. Marka haddii aad hadda aad samaysay isla hadda activation laguguma sameynayo, waxaa dhici karta ilaa iyo 24 saacadood in ay qaadato. Waxaana dhici karta emailkaagana jeegalay inay email kuu soo direen ay ku dhahayaan information badanaan kaaga baahanahay ee fadlan information kan buuxi. Marka adiga iska dul qaado.